maayir kadib madee buur ama mudane maxamed axmed warsame baradho ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada buuramaha ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen godka qashinka ee magaalada buurama taasoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta shirkadaha xashiishka ee magaalada buurama waxaana warantiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi waxayna yidhaahdeen waxaynu ku sugannahay goobtii loogu talagalay ama godka xashiishka la geynayey oo ay ka socoto shaqadeennii joogtada ahayd maalinta horena uu ballan qaaday guddoomiyaha degmada maayarku iyo guddoomiyaha gobolkuba aan isku soo raacnay kulley baylaha weyn baa halkan ka muuqatay cishada hore sidaynu u nimidnay xashiishkii runtii baahay iyo godkii oo buuxsamay baa meesha yaallay howlihii maalinta hore aan ballan qaadnay uunbaan kulley u nimidnay inaynu dhammaystirkeedii la bilaabo maanta waxaan bilownay oo maanta iyo shalayo daraadba waxa socotay hagaajinta iyo qurxinta godka xashiishka oo runtii halbowlo u ah shaqadan aynu hayno waxaanu kormeer indhaindhayna maanta u nimidnay godkii qashinka ee magaalada boorama ay labada shirkadood ay keenayeen qashinka oo runtii shaqo ballaadhan ka socoto halkan aad arkaysiin waa godkii qashinka oo si tembereeriya aanan godkii qodnayn oo si tembereeriya muddo sanad ku dhow aan u isticmaalaynay oo qashinkii buuxdhaafiyey sidii maalintii hore la xusay ee halkan laga xusay uu maayirkuna ballan qaaday waxaanu keennay cagaftii buu keenay maayirku oo mataqaanaa saacado badan halkan ku jiri doonta waa ilaahay mahadii runtii mahadda koowaad waxa leh guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnihiisa hogaaminayo oo aad arkayseen khamiistii shaqo ballaadhan ka qabtay biriishkii magaalada boorama oo runtii muddo yeeris aanan in badan aanan qashin laga qaadin isla maanta oo jimco keliya la nastoo sabtina uu dul taagan yahay godkii qashinka mar haddii la helay cid ka shaqaysa nadaafaddii degmada dadka deegaankan u dhow iyo annaguba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadka sida ugu wanaagsan noogu adeegno godkana aanu ka dhigno mid la standard ah godadka caalamka guddoomiyaha golaha deegaanka runtii wuxuu isku xilqaamay wax walba oo baahiyaha arrimaha bulshada inuu ka jawaabo inta karaankiisa annaguna waxaan ku gacan siinaynaa ka gola deega ahaan shaqo walba oo taabanaysa ummaddiina soo dooratay horumarkeega iyo wanaageega inaannu u fudaydino oo aan kala shaqayno dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada fariin u diray maayirka degmada boorama maxamed axmed warsame baradhe wuxuuna yidhi waa 14-kii bishii 8-aad 2021 waxaan joognaa godka qashinka oo ay ka socoto hawshii aan ugu talagalnay in godkaasi wixii qashin ah ee aan hore usoo kormeernay ee baahsanaa in aan halkeegii ku celinno haddii ilaahay idhaa qashinku waxa weeyaan aafo bulshada saameyn xooga ku leh caafimaadkoogana saameyn ku leh marka waxaan doonaynaa inaan annagu ka qayb qaadanno howlahaasi waxaan uga mahadnaqayaa labada shirkadood ee nagala qayb qaatay olaalihii nadaafadda gacantana ku haya hawsha nadaafadda bulshadana waxaan leenahay hawshaasi qashinku waa hawl problem ku ah dhammaan Soomaaliland innagana si gaara ayay inoo taabanaysaa waxaan u baahannahay inaynu iska kaashanno waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaybteeda qaadato shirkaduhuna mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gutaan waanu ku daba taagannahay waa kula xisaabtamaynaa waxaanan annagu gacan ku siinaynaa sidii qashinka magaalada loo maarayn lahaa bulshadana waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan oy qashinka iyaguna mas-uuliyaddooda qaataan oy ku hayaan guryaha oy ururiyaan oy shirkadaha usoo dhiibaan kadibna godka qashinkana dhibaatada ka taagan ee ahayd inuu deegaankana saameyn ku leeyahay godkii aanu qodnayn qashinkii uu soo baahayo in haddii ilaahay idhaahdo maanta aan hawshaa qabannay aan sii joogtayn doonno deyrkiina waan ka howlgelaynaa waanu raadinaynaa godkaasi waan qodaynaa haddii ilaahay idhaah taasi waxay keenaysaa markaa in qashinkii halkii uu ka soo bilaabmayay oo gurigiiya saameyntii iyo foolxumadii caafimaad darradii uu bulshada ku lahaa sidii looga soo qaadi lahaa sidii godka markuu yimaadana loo maarayn lahaa waa shacayb maxamed kaan shacaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada boorama